رحمن الرحيم كلن تو عن او ناكسن داو ديال ملكستو او دنا دعلي دكت جوكتان هلكن وقبن نيمة تي في مانتا وحن وريسي لي لندن احمد ولي شيخ عمر قوت او اح فلنقية سياسة ديد او احرمها سياسة دي جيس كافريكا اد ودرساء انت بدن احمد ولي وحمال ميه ودن بيه كسوغنا دالكا وحنا كم بدي هاي قربة جوكا كسو تشيدا سومالي لان قرحان قبل كان اوضل كنول دالكا يوكي بل أحمد ولي مركو هوري وان كسور دوين يا كسور دو تي في عالمي قبل نيمة تي في وانا تكون مات سنتاي مرتخات كاغا أحمد ولي مادام أتحاي فلنقية سياسة ديت حالة ده نولوليد يه بلشو سياسة ديت دقان انتبا آت كور حيسو دل كان آت كو سوغن تحاي مددي دل كان آت كو سوغن نايد محاد تبان أمتوغن آت كو عرق تاي بل شرح نوغا بيح بسم الله الرحمن الرحيم انتيان جوغي maalintii aan soo galay ilaa maanta wax isku midaan arkayaa horta ee waxaan arkayaa magaalo aad moodo magaalooyin aad moodo in la dhisayo oo siigadu ay badan tahay dariiqadu ay xun yihiin ee hadii la ogol yahay guryo qurux badan ay ka dhisan yihiin oo waliba dhismuhu aad u socdo waan arkayaa laakiin waxa dhinac yaala arrimo qurux badan oo kale oo ah wada noolaashaha dadka oo aan is iri waxa sal iyo ama base u ah private sectoriska sida xawilaadaha bangiyada telesom somtel oo deewadiga arkayo telefoonkii baa lagu shubanayaa lacag lagu bixinayaa adeegyada ay bixiyaan private sectorisku ayaa aad iyo aad u wanaagsan laakiin waxaan tabayaa xaggii dariiqyadii oo aan shacabku labada jid ee iska soo horjeeda aanay hagaajisanayn oo ay bohol yihiin taasi oo ay dowladuna ku dhaliishan tahay shacabkuna ay ku dhaliishan yihiin sidii wadajir ay uga qaban lahaayeen xaaladda nololeed ee bulshada markaad daristay inaha aad sheegtay maxaa kale dheeraada aad ku aragtay horta dadku nabadgelyo aada u wanaagsan baa jirta oo habeenkii rag iyo dumarba xilligii la doono la soconayo waxaa jira macaamil fiican oo ay dadka aad moodid dad madaniyeena yihiin oo ilbaxay oo aana hadalkoodaba maqlayn marar qaarkood gaar ahaan magaalada Buurama waxaa jira hoteello waaweyn oo 5 stars ah oo sida kan maanta joognay rays ah oo aad qurux badan oo cuntadiisa iyo fadhigiisa iyo serviceskiisa ay fiican yihiin hargeysana sidoo kale waan ku arkay hoteello caynkaas ah oo aad qurux badan oo serviceskoodu fiican yihiin hadii aan ku sameeyo gol yahay waxa kale oon arkay dhalinyar fara badan oo wax baranaysa oo habeenkii ilaa maalintii isbedelaysa kalaasyada isbedelayaan oo magaalada dhexdeeda iskuullo ku yaala ay ku baranayaan iskuullo private ah iyo kuwa ay dowladdu leedahay labadaba waxaan arkay dhalinyar kale oo fara badan horta sideedaba waxaan isiri malaha 77 ama 80 dadka dalka ku nool waxay u badan yihiin dhalinyar ka yar 40 jir ama aan idhaahdo 50 jir waana xoogsato private lagu shaqaysta inkastoo la igu yidhi ama aan arkay inay shaqalaantu ay farbadan tahay oo aanay shaqo jirin markaa waxaan arkay dad nolol raba inay horusocod sameeyaan raba laakiinse wax badan ay ka dhiman yihiin hadday tahay macaamil caalamiya iyo hadday tahay shaqadii dowladda labadaba ay wax badan ka dhiman yihiin waa tahay axmed weli somaliland waa joogtaa in badanna waad mataqaanaa oo kuur gashay xaaladaha siyaasadeed ee ka jira imika waxaa ka jirta xaalad siyaasadeed oo golayaasha qaranka iyo mataqaanaa xisbiyada iyo xukuumaddu way isku maandhaafsan yihiin oo ah furista ururada arrintaas sawir noocee ah ayaa muujinaysa waxaan maqlayaa ama arkayaa ama odayaal iyo dhalinyarba aan ka dhagaystay oo aanu ka dhisas karaynay in ururada oo la fura ay aada muhiim ay u yihiin waayo saddexdan xisbi in badan bay soo taagnaayeen sharciguna wuxuu leeyahay waa inay 10 sannadood un jiraan kadibna urura la furaa ama iyagu soo noqdeen ama yaani soo noqonin inkastoo ay fiicnayd inay mar walba ururada jira ay sii jiraan oo kuwa kalena ay ku soo biiraan sida caalamka kale waayo urur xisbi jiray ayaa baaba'aya waana sii dar sidii udub marka waxaan aaminsanahay sida ay dadku aaminsan yihiin in ururada la furo imigana furitaankii wuxuu hor yaalaa golayaasha baarlamaanka madaxweynuhu waa kiimaanta dhowaad soo saaray wareegtada uu ku sheegayo in
ogolaaday in uradii la furo laakiinse waxoogaa xagga sharciga ayay isku hayaan waxba taa gudageli mayno ee waynu ka dhir sugaynaa haddii la yidhaah waana basiid inkastoo ay xisbiyada mucaaridka ah ee maanta doonaya inay tartamaan ay furious ka yihiin oo aad uga xanaaqsan yihiin xisbiyadan uradan leeya waa la furay laakiinse waqtiga la furaya waa December dee ma garanayo November wax dhacaya doorashada madaxtinimada marka in la iswaafajiyo ayuun bay ahayd iswaafajintii ayaa markaa waxa soo dhex galay buuq buuqii baa weli socdaa laakiinse dadka reer awdal waxay diyaar u yihiin inay oo ay oo ka go-an inay xisbiyadooda ay la yimaadaan ama xisbi ama laba xisbi oo ay ku tartamaan sidaa si ay u yeeshaan mustaqbalka xisbi gobolka ku tilmaaman halka saddexda xisbiyimiga ay gobol qura-un ku tilmaaman yihiin ama laba gobol ku tilmaaman yihiin ama reer keliya ay ku tilmaaman yihiin waa siday dadku yidhaahdaan marka si wax loo wada yeesho inay xisbiyadu kalara badan yeeshaan ayaa loo baahan yahay reerowda la aad bay usoo dhoweynayaan waanay furanayaan haddii aan la yidhaah sida aan ilaa imiga xog tahayo marka adigu ma fikirkii reer awdal baad ku hadlaysaa mise kaagii markaad leedahay xisbi bay furanayaan reer awdal kayga markaan ku hadlo waan taageersanaya in ururada la furto siday dadka kaleba u taageersan yihiin laakiin anigu imiga isa soo bandhigi maayo odhan maayo urur baan furanayaa diyaarra uma yihi laakiinse dad diyaar u ah ayaan imiga la joogaa oon arkay oo doonaya oo reer booramaa ama reer awdala marka kolley marka la furun baana ay kala caddaan doontaa arrintan sheegaya inay sax tahay iyo inaanay jirin imika xaaladan siyaasadeed ee somalilan ka jirtay eed sheegtay arrinta furista ururada halkay ku dabayn doontaa baad is leedahay maxaase u xal ah horta haddii ay baarlamaanku ku heshiin waayaan sida madaxweynuhu ka dalbaday inay yeelaan oo ay qaarna leeyihiin already 12 cisho wax ka badan buu haystay markaa in la furaa waaba sharci iyo kuwo kaloo leh wixii laga bedelay baananu ayaan meesha waafaqsanayn markaa dib ha loo dhigo ay leeyihiin inkastoo la leeyahay waxa badan qoladan ha la furo haddana haddii ay noqoto inay isku afgaran waayaan baarlamaanku waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda maxkamaddaana kala saari doontaa laakiinse anigu 70% waxaan isleeyahay ururadaa la furayaa bisha may ururadaa la furayaa dhammaan ururada noqonayaa madaxweynuhuna wuxuu ka mid yahay uun dadkaa ururadooda ay noqonayaan xisbiyadooda ay noqonayaan ururo markaa saddexda soo baxa unbaa tartami doona sida sharcigu qorayo xalku muxuu yahay baad leedahay xalku waxa weeyaan in si mandiqa oo caqli ku jiro oo aan caatifadi ku jirin oo aan kala jeclaysi ku jirin in dalka loogu taliyo oo haddii xisbiyada la furayo iyo haddii kalaba heshiis laga gaadho oo aan dadka buuq la gelin waayo dalku waa degan yahay siyaasaddu way degan tahay xisbiyada in la furana sharciga ayaa sheegaya marka wax lagu didaa meesha ma yaallo axmed weli waxaad maalmihii u dambeeyey falanqaynaysay wafdigan maraykanka ka yimid ee kongareska oo shalay madaxweynuhu la kulmay wafdigaasi muxuu daaran yahay ujeeddadiisu maxaase wakhtigan ku soo beegay baa lays odhan karaa xaaladda siyaasadeed somalilan ka taagan tahay wafdigani maraykanka ka yimid ee sanadka ka socda ee meelo badan oo xasaasiya ka socda waa wafdi aad miisaankiisu culus yahay oo la sheegay inaanay imanin geeska afrika 10 sano u dambeysay marka waa jaanis ay heshay somalilan waxaana laga shaqaynayay muddo sannadaa ayaa laga shaqaynayay sannad ilaa 2 sano ayaa laga shaqaynayay sidaa u iman lahaayeen oo wakiilka u fadhiya somalilan maraykanka iyo shaqaalihiisu ay ka shaqaynayeen waanay ku guulaysteen inay dalka keenaan waxaa ka horreysay maxaa la yidhaahdaa wafdigan wafdi ciidamo militariya oo heer level sare ah oo berbere yimid bilihiina soo dhaafay oo gogoldhigu ahaa wafdigan imiga yimid marka waxaynu eegi doonaa wixii aymiga kala kulmaan iyo waxay ka soo saaraan qaraar unbaynu ka dhursigi doonaa laakiinse waxa weeye wafdi aad muhiim u ah somalilan dowladnimadeeda horumarkeeda iyo gobolka guud ahaanba marka wakiilka sabab u ah oo keenay baad leedahay wakiilku aad buu uga shaqeeyey haddii alla ku ogol yahay runtii
isagaana ku magacaalay anigu sidaan aaminsanahay laakiinse wuxuu ka turjumayeyuun dowladda u shaqeeyo ee Somaliland inay mudan tahay inay wafdiga intan leegi u yimaado waa si wanaagsan xaaladda guud ee geeska haddaan ka hadalno geeska afrika xaalado kala duwan baa ka socda gaar ahaan etoobiya xiisadda etoobiya maadaama aad falanqeeya siyaasadeed tahay maxaad ka oran lahayd xaaladda etoobiya runtii waa xaalad adag oo xaalad colaadeed magaaladan jooga waxaa jira qaxooti badan oo etoobiyaan oo yimid oo habeenkii aad suuqyada ku aragtaan ononof weeyaan oo qaar noqdaana way jiraan qaar yimaadaana way jiraan maalin walba colaadaasi kolley gobolka uma fiicna somaliland maamulkeeduna waxay iska taagtay meel dhexe waanan ku hambalyana inay meel dhexe iska taagaan laakiin waxaan rajaynayaa inay dhaqso usoo jaranto oo ay nabadgelyo ku dhammaato haddii aan la idhaaho waa tahay axmed weli shirka heritage oo isaguna arrimaha geeska afrika un ka mid a nabadda soomaalida geeska afrika lagaga hadla badanaa ayaa jabuuti maanta kusoo gebagabooyasaan nagu maqalaa marka shirkaasi maxaa adi kaaga baxay shirkan wuxuu socdaa adigu dhowr sano socdaa imiga waxaanu arkaa inaan weli bisayl gaarin waxay laga filayo laakiinse dad badan way isugu yimaadaan si goloka fuula ayaa looga hadlaa meesha cid wax soo diyaarisay ama baabiro rasmiya soo diyaarisay ma jirto waxaanad moodaa in ay wax bilowa ay tahay marka bal waxaynu ka dhirsugi doonaa marka uu xoogaa ay xoogaystaan ee ay weji yeeshaan ay jiha yeeshaan laakiinse imiga jiha ay leeyihiin ma jirto waxna way qarqariyaan inta badan somaliladna kolley way ka soo horjeedaan anu sidaan aaminsanahay ka gobol ahaan anigu uma arko heritage inay xiise u qabaan waayo ka qaybgalayaal badan kuma laha waana dal ay rag miisaan culusle ay joogaan oo jaamacadihii ugu horreeyey markii soomaaliya ay burburtay laga dhisay oo aqoonyahaano sare ay joogaan xitaa dibadda reer wadalka jooga ee xoogaa aqoonta lihi kama qaybgalaan laguma soo casuumo marka weli maaha urur ballaaran oo sal ballaaran maaha saan aaminsanahay heritage aday gobolka awdal inaanay matalaad badan badana aanay ka qaybgelin shirkan heritage maxay tahay sababtu baad is leedahay maadaama gobolka awdal inta badan la sheego inuu yahay rugta aqoonta ama goobaha aqoontuna ku yaalaan waxaan filayaa kaadarka hogaaminaya heritage inaanay soomaalida wada aqoonba marka in yaroo waxoogaa cidhiirsata mooyaane inaanay fahan badanba ka qabin sida dadka soomaalida ee waxbartay ama somalilan jooga ama kililka shanaad jooga ama qurbaha jooga ama adisaabe jooga inaanay waxba ka aqoon oona casuumin laakiinse haddaan anigu maanta telefoon u diro waa laga yaabaa inay yidhahdaan welcome marka aqoon darri unbaa haysa inta hogaamisa heritage midda kale heritage dadka sameeyey waxa weeyaan waa gruub yaroo is yaqaana oo aan iyaga laftooda aan la iska dhex arkin soomaali oo dhan iska dhex arkin marka taasaa ugu wacan marka heritage hadday doonayso inay soomaali oo dhan ay hogaankeeda qabato xagga ideolojiyada ama waxaanay ka hadlayaan waxaa loo baahan yahay inay meelahay aqoontu taallo ay ahmiyadda siiyaan oo ay halkaa markaa waxay saxafiyiin baa jira aqoonyahano kale oo cilmiyada kala gedisan ama disciplineska kala gedisan barte baa jira oo dibad iyo gudaba jooga dad siyaasadaha ka faalloodaa jira dad socialka ka faalloodaa jira ama wax qora waxaasoo dhani way ka maqan yihiin maadaama waxaasoo dhan ka maqan yihiin maalinba qof u tagaa dee waxba u tari maayo markaa imika waxaad leedahay ma jiraan dad ka qayb gala oo gobolka matala waan arkay xuseen warsame doctor xuseen warsame oo calgary jaamacad ka dhiga dee isagu waa gaar somalilandna ma yimaado magaceedana kuma hadlo baahida dadkiisana magaciisa kuma hadlo magacooda kuma hadlo wuu ka soo jeedaa laakiinse dee aqoon badan oo maanta taallo oo aniga laftaydu aan maanta un arkay ayaa jirta oo aanay ka warqabin dadka qurbaha joogaa markaa heritage inay halkan timaado jaamacado tagto oo dadka imise dhakhtar baa jooga halkan imise aqoonyahan ba imise dhakhtar baa jooga dad badan baa jooga dadkaasay urursan lahayd oy geyn lahayd madashooda ama jabuuti haato ama hargeysa ha lagu qabto ama ha lagu qabto ama gudisho ama meel kale ha lagu qabtee waxaan ku soo gebagabaynaynaa waraysi aan la yeelanay axmed weli sheekh cumar good oo ah falanqeeyo siyaasadeed arrimaha geeska
kana mid ah qurbay jooga gobolka awdal ka soo jeeda ee degan UK hadda wuxuu safar booqasho ku joogay magaalada Boorama oo aan kula kulmay Axmed Wali aad baad u mahadsantahay waan kaaga mahadcelinayaa wareysigaaga aad siisay wareysiga waxaan la socodsiinayay anigoo Cabdisalaam Suldaana waxaan kala socoteen TV-ga caalamiga ee Gobnimada TV intaan wareysi wareysiga la mid ah ku kulmi doono assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh